Waxay noqotay arrin hadalhayn badan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Dadka ayaana siyaabooyin kala duwan u falanqeynaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo koox qooleeya ama shimbiraha saaxiib la ah, iyada ayaana miraha ay cunaan ku siisa afkeeda. Balse halka ay dooda ka dhalatay ayaa kadib markii gabadhan ay samaysay arrin dad badan ay ka falceliyeen. Waxay afkeeda gabadhan ku shubtay miro ay calaanjisay, kadibna waxa u yimaadeen markii afka ay kala qaaday koox qooleeya, kuwaasoo bilaabin gabadha afkeeda waxa ku jira inay cunaan. Afka ayay gabadha ugu dhigtay weel ay shimbiraha quudka ay kala soo baxaan. Dadka qaar ayaa gabadha kula talinaya in shimbiraha si gaar ay u xanaaneyso oo afkeeda aysan cunto ugu shubin, iyagoo u sababeynaya in shimbiraha cudurro laga qaada ay jiraan. Dadka qaar ayaa gabadhan ku ammaanaya arrintan, uguna baaqaya keliya in indhaha ay qoolleyda ka ilaashato. Waxaana ay tilmaamayaan dadkaasi in qoolleyda sida digaagoo kale aysan saxarada cunin. Labada aragti ee kala duwan ee gabadhan dadkay la wadaageen ayaa noqotay kuwa ugu badan ee loogu falcelinaya gabadhan muuqaalkeeda. Haddaba sideed u aragtaa gabadhan arrinta ay samaynayso? Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media.